maamulka iyo ardayda jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa deeq gargaar ah waxay gaarsiiyeen qoysaska soo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka kuwaas oo hadda ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Deeqdan raashinka hay'adda qadar khayriya ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu talagalay dadka barakacayaasha ayaa saameysay abaaraha dalka ka dhacay. Xilliga deeqda la wareejinayo ayaa waxaa goobta ku sugnaa safiirka dowladda qadar u fadhiya Soomaaliya Cabdinaasir Xaaji Cali oo ku hadlay magaca hay'adda qadar khayriya ayaa waxa uu sheegay in raashinkan loogu talagalay 1000 qoys oo ah dadka barakacayaasha ay abaartu saameysay. Maanta waxaan isugu imaanay halkan inaan qaybino hadduu Ilaahay yiraahdo 1000 qoys oo ah dadka soo barakacay ku soo barakacay magaalada Muqdisho banaankeeda inta u dhaxayso X control iyo F gooye qaxootiyada ka soo barakacay gobolada Koonfureed inaan u qaybino raashinkaas oo ah 1000 qoys. 1000kaas qoys insha Allah wuxuu ka kooban yahay hadduu Ilaahay yiraahdo 6 item oo ku filan muddo bil ah. 6daas item waxay kala yihiin bur, bariis, sonkor iyo caano booro iyo saliid iyo timir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa u mahadceliyey hay'adda qadar khayriya wuxuuna sheegay in deeqdan dadka barakacayaasha ay wax badan ka bedeli doonto xagga noloshooda wuxuuna dhinaca kale hay'adda qadar khayriya iyo dowladda qadarba ka codsaday in dadka barakacayaasha ay soo gaaray Muqdisho in deegaano loo sameeyo. Waxay noo tahay runtii maanta fursad oo aan ugala wareegayno walaalahayna qadar alkhayriya mucaawina ay ugu tala galeen dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay haleeshay ee saacadba saacadda ka dambeysa ku soo kordhay magaalada Muqdisho. Waan ogsoonahay qaarkiin inaad xalina la joogteen ilaa 30 qoys dad gaarayo oo xal inta baabuur lagu soo qaado deena ah lagu daadiyey waddada qarkeed 4 jirdiino ayaan xalay gurmad u sameynaynay saacaddu markay ahayd 12:00 habeenimo. Waxay ku dareensiinaysaa dadkii in aad iyo aad abaarta isu soo karayso. Dadkaasi waxay ka yimaadeen goof guduud weligoodna Muqdisho maysan imaan. Xamar un bay dhegta ka hayeen, xamar unhana laga yiraahdeen inta la keenay xamar waa joogtiin. Markaasaa baawurkii laga daadiyey. Dadku maanta waxay u baahan yihiin sida ay raashinka ugu baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin musqulo, waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin caafimaad. Intaa kadib ayaa hay'adda qadar khayriya waxay raashinka u qaaday deegaanka Garasbaale iyadoo halkaas ay ugu qaybisay dad barakacayaal ah. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ayaa u mahad celiyay hay'adda qadar khayriya iyagoo dadkaasi ay ka muuqatay daruufo aad u fara badan. Maxaa heshay? Bur, bariis, sokor, caano boora, timir. Ahelna dadka keena oo ku mahad celinaynaa. Abaara na qabsatay meeshaas ka soo qaxnay. Laba hal cawi iyo hal bere maal oo hal maal iyo hal hameen oo baabuur ku jirnay shala intaas imaanay. Hadda waxay Ilaahay noo quray bariis, bur, saliid, timir, caano Ilaahay noo quray. Hadda gacantaan ku jir sokor ku jir. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka warbaahinta qaranka Muqdisho.